maalin wanaagsan dhamaan asxaabteena la socota channelka barta ciyaaraha waxaad ku soo dhowaataan gudahaan kulamada maanta laga ciyaari doono shan horyaal ee ugu waaweyn qaarada Yurub gaar ahaan waxaan falanqeyn doonaa oo aan soo gudbin doonaa xaqiiqooyinka kulamada waaweyn aan ku hormarno horyaalka Ingiriiska ee Premier League waxaa la ciyaari doonaa ilaa iyo 6 kulan waxaa ugu weyn ciyaarta dhexmareysa Manchester United iyo kooxda kubada cagta ee Newcastle ciyaartan indhaha ayaa lagu wadheen doonaa sababtoo ah waxay ku xirnaan doontaa mustaqbalka fog ee tobaraha kooxda Manchester hogamiye ee Jose Mourinho hadii uu guul darro la kulmo caawa waxay u badan tahay in maamulka sare ee kooxda Manchester inay go'aan ka qaadan doonaan hadaba waxaa Manchester kulankan u soo laabtay qaar ka mid ah ciyaartoydeeda sida Ashley Young oo dhaawacnaa Phil Jones xidiga la yiraahdo Andres Pereira iyo Diogo Dalot ayaa yana la rajeynayaa inay dib ugu soo laabtaan liiska kooxda Marcus Rojo iyo Jesse Lingard Andre Herrera ayaan wali la heli karin kuwaas oo ka dhaawacan Manchester United Newcastle ayaa wajahaysa Manchester la'aanta weeraryankooda Solomon Rondon kaas oo kooxda dhibaato dhanka dhaawacyada ka qaba difaaca la yiraahdo Paul Ndumeit iyo xidiga lagu magacaabo Federico Fernandez ayaa yana mari doona tijaabo dhanka muruqa ah si loo ogaado xaaladooda waxaa soo kale laga saaray xidiga la yiraahdo Jamal Steer marka xaaladda ciyaartan aad ay u kulushahay Joseon wuxuu doonayaa inuu soo laabasho sameeyo oo meel iska saaro wararka saxaafadda oo ah in Manchester marxalad adag ay ku bilaabatay hadaba aan idin la wadaagno xaqiiqooyinka kulankan Manchester United ayaa laga adkaaday kaliya hal jeer 36 kulan oo gurigeeda ay kula ciyaartay Newcastle tartamadoo dhan United marka ay Newcastle kula ciyaareyso Old Trafford aad u fiican tahay 26 kulan ay badisay 9 kulanna baraaje gashay kooxdan la yiraahdo Magpies ayaa Reds hal gool iyo bar kaga adkaatay ciyaar garoonka St James Park bishii February lagu ciyaaray waxaana ahayd guushii ugu horeysay ee kooxdan ay gaarto tan iyo 1972 markay Manchester la ciyaarayaan waxay se doonayaan in markii ugu horeysay ay si xiriir u badiyaan marka la fiiriyo kulamada ay Manchester la ciyaarayaan kaliya Manchester xaalad adag ayay ku bilaabatay xil ciyaareedkan 10 dhibcood ay shaqeysatay 7 kulan oo la ciyaaray horyaalka waxayna barbareen rekordkooda ugu xumaa ee ku bilaabasho horyaal tan iyo 2013-2014 markaasna David Moyes ayaa kooxdan hogaminayay hadii aad joogto Soomaaliya ciyaartan waxaad daawan kartaa saacadu dhankeena marka ay tahay 1:00 caaba hadii aad joogto UK ama wadamada Europe waxaad daawan kartaa 12:00 iyo bar xilliga galabnimada garoonka Old Trafford ayna ciyaartan ka dhici doontaa aan fiirina horyaalka Spain ee La Liga iyo kulamada maanta la ciyaari doono horyaalka Spain ilaa iyo 5 kulan ayaa maanta jirta oo la ciyaari doona waxaase ugu weyn ciyaarta Real Madrid ay booqanayso kooxda kubada cagta ee Deportivo Alaves Madrid yana xaaladeedu ma wanaagsana sida ay ku bilaabatay kulamadii ugu dambeeyay waliba saddexdii kulan ee Madrid marna waxa ay guul darro kala kulantay kooxa kale ah Sevilla iyo kooxda CSK Moscow tartamadoo dhan kulanka baraaje la dhaaf waayeen kooxda Atletico Madrid kulankii weynaa ee derbiga ciyaartan waxaa lagu ciyaari doonaa guriga Deportivo Alaves Madrid waxa ka maqan Marcelo Dani Carvajal oo daraa dhaawacmay iyo xidiga la yiraahdo Gareth Bale ciyaaryahan badan oo isku ku jiro ayaa ciyaartan seegi doona waxaan u baahantahay Madrid markale inay si taxadar leh u ciyaarto si natiijadeeda horyaalka ay u ilaashato maadaama Barcelona ay wajahayso kooxda kubada cagta ee Valencia axada Deportivo Alaves 9 jeer ayaa laga adkaaday oo ugu dambeeyay Real Madrid ay la ciyaareen La Liga ugu yaraan 3 gool ayaa laga dhaliyay kulan walba Deportivo ayaa kaliya badiyeen 2 jeer 26 kulan oo La Liga ee Real Madrid la ciyaareen 1939 ay ahayd iyo 2000 ciyaartii ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu Real Madrid ayaa ku guuldareystay inay gool dhaliso 3 kulan ee ugu dambeeyay ay dheeshay. Madrid ma dhicin in 4 kulan oo xiriir ay gool la'aan ahaadaan tan iyo 2002. Kooxdan waxay u baahan tahay in soo laabasho ay sameeyso. Ciyaartan xilliga Soomaaliya waxay soo gali doontaa saacadu dhankeena marka ay tahay caawa 1:00 ayaa la daaban doonaa Madrid iyo kooxda Deportivo Alaves. Horyaalka Talyaaniga Serie A kulamo la ciyaaraya hogamiyasha horyaalka Juventus ayaa la ciyaari doona Udinese Juventus xaalad fiican ay ku jirtaa oo 5 kulan ay ugu dambeeyay waa ay badiyeen sidaas darteed shaki lama gelin karo kooxdan waxayse u badan tahay marka la kulankan inay guul gaari doonaan waxa uu soo laaban doona Cristiano Ronaldo oo seegay kulankii Champions League ee Juventus ay la ciyaartay Young Boys ganaax uu kaga maqnaa darteed kulankaasi
tobaraha kooxda Juventus ayaa xaqiijiyay inuu soo laaban doono weeraryahankiisa Cristiano Ronaldo oo rajeynaya markale inuu shabaq gaaro maadaama kulamada ugu dambeeyay kaliya caawinaad uu sameeyay. Juventus 3 gool ay dhalinaysay mid walba oo ka mid ah kulamada ugu dambeeyay ee la ciyaaray. Cristiano Ronaldo konton iyo 4 shuud ayuu isku dayay Serie A waa in ka badan 42 dhamaan ciyaartoyda kooxda Juventus inta jeer ay shuudad isku dayeen. Horyaalka Bundesliga ha Jarmalka Bayer ayaa la ciyaari doonta Borussia Mönchengladbach labadan kooxoodna waa kulan derbi ah marka la fiiriyo kulamada ugu dambeeyay ee ciyaareen Bayer laba kulan kaliye badisay laba bareejey gashay hal jeer waa laga adkaaday Borussia shanti kulan ay ugu dambeeyay saddex waa ay badisay hal mar laga adkaaday hal marna bareejey galeen intaan waxay yihiin kulamada maanta ugu muhiimsan horyaalada ugu waaweyn ee qaarada Europe aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaa noogu reebi karta waadna kuma hasantahay daawashada warbixintan fadlan subscribe leh channel keena barta ciyaaraha si ay ku soo gaaraan warar kale oo ku saabsan kubada cagta mahadsanid.